way malihin wax dhaaf ma haysano xanuun asaga waa iskaga dhegan yahay dhibaato badan ana haysato. Waa hooyo Xaawe Cumar Axmed oo dhashay Mustaf Cawil oo ah 7 sano jir la xanuunsanayo cudur u naafoobay oo hooyadiis ay sheegtay inaysan aqoon u lahayn waxa uu yahay. Qoyskan waxa uu ka mid yahay dadkii ugu dambeeyay ee ka soo cararay abaarta ka jirta gobollada dalka ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Hooyo Xaawe Cumar waxay la ilmeynaysaa xaaladda uu ku nool yahay canuggeeda oo 7 sano ka badan marxaladan ku jira. Waxaan ka soo qaxay deegaanka Xaradheere. Waxaan la imaanayshan 4 caruur oo ugu weyn hadda banahaano Mustaf Cabdiweli. Haddee caalamka waxaan rabaa iyo Islaamka inay gacan gargaar noo fidiyaan. Way malihin wax dhaaf ma haysano xanuun asaga waa iskaga dhegan yahay dhibaato badan ana haysato. Asagoo 7 bilood jira oo xilli gurguuridka laga rabay oo saan noqday. Marka xanuunkaasa ku dhacay naxdinuu ka bilowday xanuunkiisu waa ku tegay indhaha rogmaday ilaa hadda waa sidii iyo si ku sii daran waa sii liida wax dhaqtar fiicanana ma helin. Dadaalkiisu ilaah dadaal waxba dadaal fiican ma helin. Xaaladiina iyo nolosheena ka warran. Wallaahi wax nololo naf leh asagaad iga jeedi kartaa. Hadda caanaha kale oo cabi jiray waxaa suuganahayn oo dhanaan lahayn ma cuni karo. Tabartina u saamix weyd. Hadda kaamkaana kulanna. Hadda intii 3 beri kaamkaana joogna. Saasa marka dakaamkan ugu soo wareegay 3 caruur oo ka yariyay asagoon wataa. Deegaankiina maxaa ugu soo baxday? Deegaankana waxaan iga soo baxnay xagga daruufta aniga soo baxnay. Waxba anaka xoolaaley ma ahayn, beeraleyna ma ahayn, dad xoogsata oo dhuxul iyo wax saasi duugataan ahayn. Wixiina waa soco waayay. Deegaanka Tredisho xero barakac uu ku yaala ayay qoyskan ku nool yihiin. Cidii doonaysa inay xiriir la sameeyso ayay hooyo Xaawe u sheegaysaa xiriirkeeda. Waxaan ugu dambeyn dalbanaa Islaamka iyo beesha caalamku inay wax noo qabtaan. Ay hooy ama wax dheef ama dhaqtar cunugaasa igu dar inta kale Islaamkooda dhinac ka raaci lahaayeen. Waxaa la igu qabto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Islaamku waxaan ka codsanayaa qofkii caawi kara inay lambarkayga la soo xiriiraan. Waruhu waa 5-12-26. Daafaha magaalada Muqdisho maalin walba waxaa soo gaaraya qoysas ka soo cararay abaarta ka jirta gobollada dalka. Inkastoo qoysaskaas ay wada baahan yihiin, haddana waxaa jira qoysas la mid ah hooyo Xaawe Cumar Axmed oo u baahan in fiiro gaar loo yeesho. Cabaas Xuseen Muuse, Sab TV, Muqdisho.